munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday dowlad goboleedka Galmudug, qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Budbud, culimada diinka, energaradka, haweenka degmada. Hadaba ugu horeyntii mas'uuliyiintii halkaasii ka hadashay waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdishid Xaashi Artan iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Mahdi Maxamuud Sahal iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Hoobyo Cabdullaahi Faad, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug Maymuun Geefane, waa kuwana mas-uuliyiinta kala duwan ee munaasabadda ka hadlay. Doorteen oo uu hogaaminayo Maxamed Xirsi Barre. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo Maxamedow. Maxamedow, maanta shacabigaaga waa aragnaa cadceedda si u taagan yihiin. Waxaan markaati ka nahay inay waqti badan geliyeen annaga maamuuskeenna iyo soo dhaweynta iyo ixtiraamka. Waxaa Ilaahay Casa Wajalla ka baryaynaa inaad noqotid mid sida saxda ku hogaamiyo Ilaahayna tawfiiqda ku ilhaamiya. Intaa marka laga tago mudane gudoomiye cusub, waxaad garanaysaa waxa garbahaaga fadhiya deegaankan ballaaran ee Budbud oo asagu intaasoo tuulo hoostaga maamulkii kaaga sarreeya Hoobyo, gudoomiyihiisa ku-xigeenkiisii oo weliba dhulxeelada oo hadda sida aan la soconno kulley wasaaradda aan u hambeynayaa ka hadli doontay waxyaalo badan la keeni doona, la rabo inay halkaa usoo gudbaan. Hadday ka mid yihiin kalluumaysiga, hadday ka mid yihiin maamul dhisidda iyo wax la midka ah, ay hadday ka mid yihiin mashaariicda horumarineed iyo kuwa emergencyska ama degdeg ah ee la gaarsiiyo inaan halkaas raacino. Mudane gudoomiyo, waa hambalyo iyo dardaaran shacbiga waxay ku oran doonaa wax allaala wax kasta oo dulqaad u baahan. Dhaqaalaa lagu weydiin doonaa, waxaad awoodin baa la weydiin doonaa, ciidan aada haysan baa lagu oran doonaa wax kuwa kaa hubbadan soo qaqabo. Waxaan kugula dardaarmayaa inaad sabar iyo dulqaad la timaadid iyo adkaysi iyo sidaad uga gudbi laheyd. Waxaan la rabaa caqligaaga inaad ku maamusho adoo sharciga raacaya adigoo ku maamulaya jeebka. Meel qiyaaska qiimaheeda waxay bays u tahay ma ay muujinaysaa dadka ku nool deegaanadan inay yihiin dad u diyaarsan yihiin, dad aadmood u loo tarbiyeeyey inay hor u socdaan. Waxayna gobolka madaxda gobolka ka socota gobolka Mudug dhinaca gobolka iyo gudoomka haweenka, degmada gudoomiyaha degmada Hoobyo iyo gudoomka haweenka, gudoomiyaha haweenka gabdhaha reer Mudug Marwa Maymuun iyo gudoomiyaha ku-xigeenka gudoomiyaha gabdhaha deegaanka Budbud, gudoomiyaha dhalinyarada, guddiga nabadaynta, gudoomiyaha la doortay maantay calamasaarkiisa aan joogno Maxamed Xirsi, dhammaan ka soo qaybgalayaasha maanta calamasaarkan ka soo qaybgalay, waalidiinta iyo hooyooyinka gabdhaha iyo wiilasha halkan maanta ka soo qaybgalay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, reer Budbudow, waxaan salaanin kaga wadaa madaxweynihii Galmudug mudane Axmed Ducaale Geel Xaab. Madaxweynihiinu waa inu soo salaamayey, saakaan wada hadalnay, taasi waa salaantii madaxweynaha. Shalay markii la ii sheegayey calamasaarkan, waxaa ii taallay saddex shaqo oo dowladdu aan rabo inaan qabto oo Galmudug xafiiskayga ku saabsanayd. Run ahaantii markii la ii sheegay calamasaarkan saddexdii shaqo waan joojiyey, waxaana u soo safray inaan imaado ka soo qayb galo calamasaarka Budbud. Taas micnaheedu waxa weeyaan waxaan ahay wasiirkiinnii, waxaana aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta gudoomiyeheena aad doorateen. Mana jiro qof iga farxad badani, waxa iga farxad badani ma jiraan inaan ka qayb galo calamasaarka gudoomiyaha deegaanka Budbud. Degmada Budbud ee waliba gudoomiye Maxamed Xirsi Barre, ku-xigeenadiisa iyo xogayihiisa Bashiir
iyo si la mid ah ururka haweenka ee halkan aan ka yagleelno maantay gudoomiso Jamaad Maxamed Umar iyo ku xigeenadeeda kaliya rag ma aha waxa la dhisay macal dumar baa la dhisay bulshay saas ogaadaan leeyahay waxaan leenahay hambal iyo hambal iyo saas si la mid ahna caleema saar ayaan u samayn doonaa sidaan si la mid ah iyadoo waliba la isku dul qaadanayo marka hore waxaa farxad ii ah oo si gaar ah aniga uga mahadcelinayaa reer Budbud martiqaadkii soo dhaweyntii gogoshii macaaneed qorshihii nalagu maamuusay dhammaantii waxaan leeyahay mahadahaydinka gaadho ejir iyo xasanaadna allah idinka siiyo waxaan kaloo mar labaad uga mahadcelinayaa qoraxda ay fadhiyaan dulqaadka tirada badan injir xumaynta lahayn injirnaca lahayn waxaan filayaa inaad noqotaan maamuladii degmooyinka laga sameeyey kuwa ugu magaca iyo muuqa iyo tixgelinta iyo ixtiraamka badan allahna idinka dhigaan leeyahay waayo waxaa la yidhi nin baa yidhi baa allabariga ka dharki doona beerkiisaan ka aqaa mar haddii martiqaadkii qurux badnaa oo soo dhaweyntii qurux badneed oo xafladii dulqaad badan tahay hadda reerka guda waxaan leeyahay koobka ayaaba qaateena kun jeer hambalyo gudoomiye fahadna waxaan leeyahay gudoomiye fahad nin la sugayo maxaad sugin fahad markaan idin leeyahay waa gudoomiyaha hobiyo iyo ku-xigeenadiisa intaani waa inta idin sugaysay adinkuna aad la sii aadaysay gudoomiyaha gobolka cabdirashiid iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo inta idinka sarayso waxaad muujiseen maadaama inta aad soo goosteen saagora laydin xayiraa sidaan si la mid ah ilaa hobiyo maxayd ilaa wasil ilaa bacdweyne ilaa inta u dhexaysa isku xirkaas waa idiin bilaabay waana idin kala qayb qaadanaynaa ku dadaalayaan leeya gudoomiye fahad sidoo kale goobta ay munaasabadu ka socotay waxaa ka hadlay Baahilo Maxamed Warsame oo ka socotay qurba joogta waddanka Sweden iyo sidoo kale afyanka isku xirka jaaliidaha iyo deegaanka qalinna Warsame Cadar deegaanka arrimaha gudaha doomiyaha gobolka deegaankiisa doomiyaasha degmooyinka ama awdiinka ciidamada nabadgelyada ururka haweenka gudoomiyaha ururka haweenka iyo waftigeeda ballaaran oo loola socda garbaheeda kulli waa salaamahayaa waxaan kaloo salaamahayaa madaxda reer Budbud oo ugu horeeya Maxamed Xirsi Bahre iyo ku-xigeenadiisa sidoo kale waxaan salaamahayaa ururka haweenka oo laga dhisay degmada Budbud Jawaahir Maxamed Omar waxaan kaloo salaamahayaa dhammaan waxgaradka iyo rag iyo dumarba reer Budbud oo dhan oo wax ka maqnay waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn waa maalin aad iyo aad u ballaaran waa maalin laba iloobaana waa maalin taariikhda baal dahaba ka galaysa reer Budbud waxay maskaxdooda iyo maankooda ka heleen inay maamul samaystaan ayagoon cidina u meerin aad iyo aad bay u tahay arrintaasi arrin muhiima annaguna aan ugu faraxsannahay sababtoo ah meel haddaysan maamul lahayn ma lahan horumar ma lahan waxqabad ma lahan irid laga soo galo waa guri qufulan oo kale waxaan rajaynayaa maamulkaani inuu wax weyn ka soo kordhin doono ku soo kordhin doono deegaamadan iyo bulshada oo dhan farxad weyn dhammaanteena ay noo tahay iyagana u tahay gaar ahaan iyo guud ahaanba maamul cusub oo aad iyo aad loogu kalsooni badan yahay maanta meeshaan lagu caleema saarayo gudoomiyihiisii degmada Budbud aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maxamed xirsi bara waxaan leeyahay waxaa tahay nin aad u nasiib badan maasha allah maanta heer madaxweyne camal ayaa qaran ayaa loogu soo dhaweeyey lagaana soo qayb gala nasiibka ilaah baa ku siiyey iyahanta allah ka dhigo inta ka soo qayb gashana ajar iyo xasanaad allah ka siiyo waxaan kaloo leeyahay dhammaanta ka soo qayb gasha waxaan rajaynayaa dowlad iyo ururo iyo degmooyin iyo shacab iyo jaaliyadeedo dhammaan inta ka soo qayb gashay inay kugula shaqeyn doonaan si kalsooni leh ayaan rajaynayaa adigoo kii hormariya deegaanka dalka allah kaa dhigo